xawaaladda Malsam. Waana xawaalad degdeg iyo ammaan leh oo meel kasta aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagtaadu dirtaan. Ballanteenuna waa malsam.sc. waa xawaaladda Malsam. Malsam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhegeystayaal meel kasta dunida afay ka joogtaan, waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oon ku wareysan doono faadad Nuurto Axmed. Nuurto, soo dhawo. Aad baad u mahadsan tahay. Bal Nuurto Axmed, waa waayo magacaygu waa Nuurto Maxamuud Faarax Axmed oo ku nool kolay. Waxaan ku noolahay magaalada Milano oo ka mid ah waddanka Talyaaniga, meeshaasoo muddo badan aan ku noolahay. Maasha Allah. Nuurto, waxaan ogsoonahay kolaytoola inaad haysatid urur aad u weyn oo caawiya xitaa Soomaaliya, bal ururkaas baan maanta u fadhinaa inaad faahfaahin naga siisid. waxaana loo dhisay in aan anagu aan wax ku qabanno. Marka waxqabadkiisu waa kala duwan yahay, midna Soomaali uu ku saabsan yahay, midna waddankan aan joogno uu ku saabsan yahay. Kolay, waxaan ku hormari doonaa ka Soomaaliya insha allah. Soomaaliya waxaan ka qabanaa waxa ugu muhiimsan, waxaan ka qabanno, waxaan samaynay Talyaani unbaan xoogaa ku sharixi karaa. waxa la yiraahdo oo kale macalin qaado, haddaan af soomaaliyeeyo macalin qaado macnaha waxaan aruurinay ciyaal yaroo agoon ah oon xaafadaha ka aruurinay, saan ciyaalkaas yaryariiska ah aan iskoolka iyo dugsiga qur-aanka ugu dirno. Markaa ayagu inta annaga hadda aan qaadanay waa wada agoon, waa waxaan aabalahayn aadayna u yaryaraayeen. 2013 ayaan bilownay inaan arrinkaas samayno. Marka Soomaaliyaan tagnay meelahan ka qaadnay, ilaa hadda maasha allah meel aad iyo aad u fiicanay marayda. Maasha allah, haddaad nagu celin lahayd wax yar magaca ururka. Magaca ururka waxaa la yiraahdaa Shukran Soomaaliya Onlu. Shukran waa magac sida carabta oo kale dad uga qaybgalayda ay fahmayaan. Soomaaliya wuxuu wataa magacii Soomaaliya oo aan ugu tala galnay inaan shuuto. Onlusna waa waxa uu ugu salaysan yahay waddanka Talyaaniga. Okay, haddaan ku soo laabano waddanka gudihiisa Talyaaniga iyo waxaad ka qabataa. Marka ugu horeyda sidiisaba ururkan waxaan u ahaa gacansiin. Waa ogtii waddanka Talyaaniga waxa ugu badan sida dhalinyaro oo aad oo dadda uga soo gasha. Marka waxaan ugu tala galnay sidaan gaar ahaan xagga luuqadda iyo xagga waddooyinka aan gacan uga shuuto. Xagga luuqadda gaar ahaan meeshan waa ogtihiin markii waddamakan lasoo gado qof ku bilaabiyo wax raadiyo, raadiskaasaa aad iyo aad u fara badan una dhib badan. Marka waxaan isku daynaa inaan meeshaas gacan ka siino si oo mar kasta ay u helaan qof luuqadooda afkooda hooyo ku hadlaya wixiin u sharixi karo. Taasaan ku bilownay. Midda labaad oo kale waxaan samaynaa waxyaala oo la yidhaahdo markaan u baahannahay waddanka oo kale inaan wax u qabanno, inaan barogaramyaal samayno, iyadana waa samaynaa. Waxaan kaloo samaynaa waxyaalo oo bandhiga kuwaasoon inta badan kale babedelo iyaga oo waxba wax ku saabsan yihiin, gaar ahaan muhiimadda aan ka leenaha waxay tahay annaga Soomaaliya, waxay tahay inaan dadka tusno waxay ahaan jirtay, waxay tahay quruxday leedahay, wanaagay lahaa jirtay, oysan ahayn inay ka midaan waxa hadda jira qali inay Soomaaliya tahay. Kolay, bishii May ee lasoo dhaafay waxaana lagu daabacay maxaa la dhahaa wargeysyada, bal iyadana faahfaahin yar naga sii. Annaga horta wargeysyada nalagu daabaco xoogaa way kala duwan yihiin. Midka hadda aan xasuusan oo ugu fiicnaa wuxuu ahaa wargeys oo level international ah, kaasoo ku saabsanaa gabadho oo la yiraahdo Silvia Romana, gabadhaasoo Kenya laga qafaashay kadibna ku wardambeyday inay waddanka Soomaaliya ay ku xirnaa jirtay. Ilaa ay xirneed, aniga gaar ahaan banaanbaxyadaas inagu soo daayo in warkeeda la helo, meeshay ku dambeyday dadka ka qaybgali jiraan ka mid ahay ilaa ay soo la soo daayo.
marka markii la soo daayay waa ogtii nadiinka xoogaa ee gabadhii markay soo noqotay dhaqan kalena soo noqotay iyo hiddo kale la soo noqotay marka saas aniga waa laysoo wacay waxaa la yidhi marka gabadhaas madaaba ee waddankaas ka timid iyadoo saasana soo noqotay maxaad dhihi lahayd waxaan dhihi lahayaa marka waxay tahay gacmo furansiisad waa afsoomaali kadibna cabdi luqadda ayaan waxaan ugu talagalnay inaan gabadhaas nahay sida community oo soomaalida ah inaan nahay dad soo dhaweynaya oo ay beri ka maalin ay og tahay dad oo inay leedahay oo u hadli kara ama soo dhaweyn kara inkastoo communitada oo international oo dhan ay ka hadleen barnaamijkeeda marka gabadhaasu kaasi uu ku saabsanaa iyo waxyaalo kaloo covidka ku saabsanaa isagana oo daba socday okay covidka waan usoo laaban doonaa hadda waxaan gudageli doonaa boog la dhaho baro ama maxaa la dhahdaa bar ama baro ama bar ha bar ama baro afka hooyo barnaamijka bar ama baro afka hooyo waxa waaye sanadkiiba waxaa la sameeyaa waddankan waxa la yidhaahda bandhig buug bandhiga buugaasa marka la sameeyo annaga qoladii uga qayb gataannahay luuqadda bar ama baro afka hooyo annagoo si gelinayna buuq weliba buuq ay gabar oo soomaaliya ay qortay oo faadimo maxamuudiya la yidhaahdo marka meeshaas waxa waaye markaad geynaysid waxaad ku daraydaa waxyaalo xoogaa oo dheeraad ah sida gabayaasha suugaanta soomaalida oo kale sida waxyaalo kaloo aada u fiican sababtoo adiga markaad ka hadlaydo buugan kaliya ka hadlini waa inaad aad tixgelida waddanaad ka timid dhaqanaad ka timid meelaa ka timid macnaha inaad ku sheegtid dadkan waxa aad tahay iyo meeshaa ka timid iyo waxaa qaba kartid maasha allah fadma ogsoonahay amba nuurta wax badan inaad qabataan ayaydi ku dhiirigeliya yaad se idinka caawiya aaday noqoto dhan dhaqaale iyo weliba laba nuuc meelaha inta badan soomaaliya intaan uga talagalnay annaga laba kun toban iyo sideedii brogram oo nationa unite oona waxaa jira brogramyaal iyadoo wadamaka adduunka oo dhan waxay ku leedahay lugo oo waddankasta dadka u dhashaa uga ah dadka reeya marka brogramaan ku raynay aad iyo aada u fiican labada kun toban iyo sideedii brogramkaasoo ku saabsanaa shaqagelin dhalinyaro marka anaga brogramkaasa ka qayb galnay waa ku raynay toban dhalinyaro ah ayaan isku daynay inaan shaqagelin isku daynay macnaha waa samaynay inkastoo aysan hawl yarayn kismaayo ku saabsanaa kismaayaan aan uga qayb galnay tobankaas dhalinyaro aan meeshaas ka shaqagelinay laakiin brogramka wuxuu ahaa adiga inaad ilaa iyo sideed bilood aad dhalinyaradaas aad la socotid ilaa ay lugahooda uga soconayaan wixii ay u baahnaayeena loo hirgelinayaa kadib waa inay iyagu ay lugahooda ku socdaan maasha allah aada baad u mahadsantahay saad noogu soo faafahisay hadda waxaanu gudageli doonaa corona oo maxaa dhaha dunida qeybo badan saameeyey talyaaniga bal maxaad nooga sheegi kartaa iyo sida uu u saameeyey soomaalidana sida uu u saameeyey waxaa kamid ahayd horta markii uu bilowday dadku waxay ogaadeen laba kun iyo labaatanka laakiin coronahu ka hor uu soo galay waan la fahmin waddamanka weliba talyaanigu wuxuu ahaa waddamanka uu aad iyo aad ku saameeyey dad badanina ay ku dhinteen sababtana waxaa keentay ma la ogeyn wuu faafay si aad iyo aad u xoog badan wuu u faafay markii la ogaaday maalin ilaahay keeno dad aan cadadood yarayn geedkana iska baxsa markaasgelaya aan cadadoodu yarayn marka waa ogtiin waddamankan oo yurub waxay isku dayayaan say horta ugu hortagilaayeen si cunuun u galay dad badanaa ku dhinteen maasha allah laakiin dad soomaali ah oo ay wax ku gaareen gobolkan annaga aan degannahay ma jiro sababtoo waxaan samaynaa waxa la yidhaahdo hadal isku gudbi informatika isku gudbidna war degmadaas ee soomaalida ku nool ka warama war meeshaas ka warama marka wax oo dhibah oo soomaalida soo gaaray haba yaraatee ma jirin annaga meeshaan degana
ما شاء الله نورتا برنامج كوني وحكو هاي قبل قبل سؤالش قدام بيسين عندي كسينا يا وحوي يعني ما ترتا طبعا أم هذا قليلة يصير أم بفكر أت كدر سنة يصير يعني بشرة صمارة ده كل جسنة سا وحنورت أم هذا علنا يا آدي آدا الرومي عبد القادر الرومي سببته أوانك وضد عن أردن مري سنتي وويل آدي آد وأنا أحسن وويل مركز تاعنا مجلس سوق هيك جلا برنامج كنا ملنا صومالي ويل ونسنة تجيب حل مرقبنا أو برنامج آد يا آد أوكي عن أو كان كلتر تفوق كل الدودونة مالن أم بوليتي كانت الزلينة مالن عيارها الزلينة مالن أم قريات الضغط الغاران كبتها قريات الزلينة مالن أم كوسين تصومالي الزلينة مالن أم هويوين تجلينة وحوائي نكا نقرى السوق قيب قرى مركوان آد يا آد أوكي عن وأنا هرت سجارة هن أبو هم هذه الناس وأنا كرو أم هذه إلنا يا دكتا هيدا إلا شقي وفولنتري أنا كده فولنتري معناها أن كل شقي لقف مشاهد في الجمل دكتا برنامج إلى وضع صومالي ده إيه أنا يجنا أدي أبو هم هذه الناس أدين كنا وما تنتي ما دابا سير وأنا أحسن البرنامج فينا إذا قيد بدون ما شاء الله نور تعدين أنا كنا عدنا كوم هاد علنا برنامج كاننا انت اسبان كوسو جب جبيننا كلي نورتا برنامج كلنا وكوسو عسوم دونا لكن انت اسبان ما تنجي اجي هاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عليكم السلام وعليكم السلام فاهم على ما ولد مالسم وانا حوالد دقدق يا امان له ومهلك سواء جوكتان تهلدينا قاسينيسا لعكتاب البرتان بلنتينونا ومالسم دوت اسي وحوالد مالسم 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 مهلك سواء جوكتان بدكتينا مالسم اياتاكن